taageerayaasha xisbiga Rajo ee degmada Saylac oo maanta hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiyaha xisbiga Rajo bulshada ku dhaqan degmada Saylac oo isugu jiro qaar kamid ah haweenka iyo sidoo kale odayaasha iyo dhalinyarada ayaa waxay halkaasi hambalyo aan la soo koobi karin hawada u mariyeen guud ahaan mas'uuliyiinta ururka ugu horeeya gudoomiyaha ururka waxaana hadaladooda kamid ah sida tan waxaanu ka salaamaynaa xisbiga Rajo gaar ahaan waxaanu salaamaynaa Cabdilaahi Dahab dadaalka dheer uu soo maray sida uu soo shaqeeyay waxa leenahay gudoomiyaha kugu hambalyeynayna ana kugu soo dhaweeyay dadkan maanta halkan ku fadhiya ku soo salaamaya wadadkii maalinta horena ku codeeyay jawaabta wanaagsan oo ku soo siiyay inta ku taageersana dhamaantood anaguna waanu taageersanahay waxaan taasoo Cabdilaahi wareega labaad inaad soo baxdo iyaan xagga Ilaahayna ka rajeynayna anagoo ah dhalinyarada iyo haweenka gobolka Salem hambalyo ku leenahay gudoomiyaha hambalyo talabaad waan ku taageersanahay waan ku soo dhaweynaynaa insha Allah ka koobaad ee xisbiyada kolka la galana soo baxan noqon doonta haduu alla yiraahdo aadna waan ku taageersanahay ku garab joognaa بإذن الله كريم أديكونا ددال ما يريسن أدي باد دداشي حسبي Rajo oo soo baxay ayaan ka taageerinaa dhamaan inta ka fadhida odayaasha hablaha inamada dhamaan soo baxay salaamayaan xisbiga Rajo oo soo baxay waxaan rajaynayaa Rajo wax kulli wax maqan uu weeyaan insha Allah ku soo baxana inuu baxaw rajada sameeyo inuu ka ballan qaado dhabeeyo ayaa rajaynaa insha Allah wixii anaga garab feega inaan u qabano insha Allah mar labaadna iska soo bixi markii horena waynu ku habalyeynaa imikana waynu ku habalyeynaa wixii karaankayaga ku qaban karnaa waynu ku qabanaynaa Ilaahay haduu yiraahdo waa maalin fiican oo isku soo baxnay ururka Rajo waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kol labaadna inuu soo noqdo isagana uu siiyo Ilaahay maanta gacanta inaguna aan ku gargaarayno hambalyaanu diraynaa waan caawinaynaa intii aan itaalkayaga karaankayaga waanu garab soconaynaa وعلى أحمد رياء على وررك دقمدا سيلاع